سلام الله عليكم عيد وناكسن داو ديال حالكن ومغباهيها عالميغا نيتيف سومالي تي في بعدكو سودواتان برامج كوركي ودن بي عالم كي سومالي دا انس تي في اغبارات كدل يا ديباد ماانتادن وحا اغو دورون هولغل كامي سوما وقتي لوغو كردي سي جوغي تانك قده سوماليا maamul kirshabeel oo digniin culus ka soo saaray dagaal beeleedada ku soo noqnoqday deegaanada maamulkaasi sidee maalinkii labaad looga ciidayaa caasimada Soomaaliya iyo gobolada dalka maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo amirka dalka Qatar iyo ra'iisul wasaare Roble oo kulan gaar ah la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud akhbaraadkaasi iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa idinku haya barnaamijka wararkii ugu dambeeyay caalamkii Soomaalida ee muqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Hase ahaatee daawadu waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan inaad subscribe saarto barteena YouTube, la garayso barteena Facebook, la wadaag saaxiibadaada, follow soo dheh, sidoo kale la garay videogan halkan ugu yeer familkaaga si ay qayb kaga noqdaan familka Native Somali TV. Sharaf ayay noo tahay in aan barano. Shaqsi adiga oo kale aad ayaad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan mar kale waa maalinnimo Jimcaha taariikhda miilaadiga waxa ay ku aasteysan tahay 14ka bisha May sanadka 2021 kuna soo dhawaada akhbaaraadka dal iyo dibadda oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo amirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Amiirka Dowladda Qatar Mudane Tamim bin Hamad Al-Thani ayaa qadka taleefanka isku dhaafsaday hambalyada munaasabada maalinta Ciidul Fidriga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa Amiirka Dowladda Qatar iyo shacabkiisa u rajeeyay in Rabbi sanadkankiisa xiga ku gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar. Sidaas si la mid ah amirka dowladda Qatar Mudane Tamim bin Hamad Al-Thani ayaa dhigiisa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo dadyowga Soomaalida waxa uu Rabbi uga baryay in sanadan sanadka xiga barwaaqo iyo bashbash iyo horumar iyo nabad ku gaarsiiyo. Wada hadalka labada madaxweyne ayaa ku soo beegmaya iyada oo gelinkii dambe ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya kadib muddo dhowr cisho ah oo uu ugu maqnaa dalka Uganda isagoo ka qayb galayay calaymisaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Dhinaca kale, Muqdisho iyo gobollada dalka oo maalintii labaad si isku mid looga ciidayo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa si weyn looga ciidayaa maalintii labaad ee Ciidul Fidriga, waxaana dadka ay isugu hambalyeynayaan farxadda maalmaha Ciidul Fidriga marka laga reebo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab oo maalinka hore laga ciiday. Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa lagu arkayaa boqolaal dad shacab oo isugu jira, caruur, dhalinyaro, haween iyo odayaal kuwa oo maalintii labaad u dabaaldegaya munaasabadda ciidda. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxayna ugu baaqeen in la adkeeyo ammaanka caasimadda iyo gobollada dalka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay booqday xeebta Liido iyo beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo uu farxadda iyo damaashaadka ciidda kula qaatay kumanaan dadweyne ah oo halkaas u soo damaashaad tagay. Dadweynihii uu la kulmay ra'iisul wasaaraha ayaa wejiyadooda laga dhihanayay farxad aad u weyn. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo digniin culus ka soo saaray dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka hadlay colaad beeleedyada ku soo laablaabtay deegaanada maamulkaas, kuwa oo dad badani ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle in ay ka waantoobaan colaad beeleedyada isla markaana wax walba miiska wada hadalka lagu dhameeyo. Sidoo kale, dagaalka uusan waxba soo kordhinayn ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle. Waxa uu ka digay in dagaal beeleedyada soo laablaabtay, waxa uuna sheegay in kuwa dadka hadanta gaarka ah ka dhex raadinaya colaadda uu alle ka dhex saaro si bulshada ay barwaaqo iyo bashbash ay ugu wada noolaadaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle ugu adeegi doonaan si wanaagsan.
hadalka madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Aagar Dabageed ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli dhowr jeer deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabelle ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare baaxad leh geystay. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo waqtiga loo kordhiyey. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ka kooban dalalka qaaradda Afrika waxa uu kordhin doonaa howlgalladooda Soomaaliya ilaa iyo 31 bisha Diseembar sanada 2021, sida ay sheegeen ilo wareedi rasmi ah. Golaha Nabadda iyo Amniga BSC ee Midowga Afrika ayaa ku warramay in go'aanka lagu kordhinayo howlgalladooda lagu qaatay is-afgarad guud oo la isku raacsan yahay kadib heshiiskii BCS oo ah hay'adda go'aan ka gaarta ka hortagga maaraynta iyo xalinta khilaafaadka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay UNSC ayaa waxa uu ku dhawaaqay sii kordhinta howlgallada si loo sii wado dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa soo warisay in Midowga Afrika AU iyo qorshihiisa ugu horreeya ee Qaramada Midoobay ay ahayd in AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed oo ay la socdaan 22,000 oo ciidan ah oo ku sugan dhulka ay si tartiib tartiib ah uga baxaan Soomaaliya maalmaha soo aadan. Go'aanka lagu kordhinayay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo la diyaar garaynayo qabashada doorashooyinka Soomaaliya oo muran badani uu ka dhashay. Ra'iisul wasaare Roble oo kulan gaara la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gurigiisa ugu tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ee weli muranka badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ayaa iskugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Fidriga oo maalinkeedii labaad maanta ku beegan. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dadaal ugu jira sidii xal buuxa looga gaari lahaa muranka doorashada ee weli taagan, isaga oo kulamo gaargaara la qaadanaya dhinacyada siyaasadda dalka. Tan iyo markii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wareejiyey mas-uuliyadda doorashada guud ee dalka. Guntii iyo gunaanadkii gantaalo laga soo tuuray Lubnaan oo ku dhacay Israa'iil, 3 gantaal oo laga soo tuuray gudaha Lubnaan ayaa haleelay badda Mediterranean-ka ee ka baxsan xeebta waqooyiga Israa'iil, sida ay ciidamada difaaca Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyo IDF ay bartooda Twitter-ka ku sheegeen. Ciidamada difaaca ee Israa'iil waxa ay sheegeen in muddo yar ka hor gantaalo ka yimaadeen meel aanan carriga Falastiin ahayn ay ku soo dhaceen, iyadoo aanan faahfaahin badan raacin. Gantaaladani wax khatar ah maysan gelin Israa'iil, sidaa darteedna lama yeerin qalabka dhawaaqa ee tilmaama khataraha, iyo sidoo kale lagama markaasi shaqaysiin nidaamyada difaaca gantaalada ee hawadooda, sida ay tabinayaan warbaahinta Israa'iil. Ma jirto koox ilaa hadda sheegatay inay ka dambeeyeen gantaaladaasi. Waxaa jira dhowr kooxood oo xag jir ah oo ka howlgala Lubnaan, waxaana ka mid a dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo dagaal bil socday la galay Israa'iil sannadii 2006. Tareennada ka baxa Tel Aviv ee taga magaalada Lod ayaa la hakiyey sababo la xiriira rabshadaha ku sii kordhaya magaaladan, sida isku dhafka ah ay u degan yihiin Yahuudi iyo Carabtu, sida ay qortay warbaahinta lagu magacaabo Jerusalem Post. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka Native Somali TV. Waxaa warkii idin akhrinaya anigoo Jimuni. Haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fiidiyogan uu yahay kii kugu horreeyay ee kusoo gaara, fadlan la gare una sii sheer garee saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay barteenna Facebook follow dheh, sidoo kale la gare. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad booqato barteenna YouTube oo aad subscribe tiraahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo warkankii saxiga, ciid mubaarak.